kulanti waanda wadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Cabdi Cali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay ergay gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waxay ka wada hadleen barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkii Al-Shabaab ee ku qaadeen hoteelka Iswaail weerarkii ugu dambeeyay iyo qasaaraha ilaa hadda laamaha amaanka ay sheegeen ayaan barnaamijka idinku ugu soo gudbin doonaa iyo xiriir kala duwan oo aan u kurgalnay halkaasii weerarka ka dhacay iyo wali weerarkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dagaal ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mareere oo hoos tagta degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan wararkii ugu dambeeyay dagaal beeleedkaasi ayaan barnaamijka idinku ugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay hagaajinta xiriirka ka dhexeeya wadashaqeynta ah ee laamaha ammaanka garan ciidanka dowladda iyo waliba shacabka waxaan kaloo weydiinay doorka shacabka ee uga qayb qaadan karaan sugidda ammaanka barnaamijka idinku ugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dareenkooda ka hadlayo iyo sida ugu habboon ee ciidanka iyo shacabka u wada shaqeyn karaan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shir looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta oo dhusmareeb lagu qabtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkaas soo qaban qaabisay waxyaabihii looga hadlayay khudbadii halka laga jeediyay ayaan barnaamijka idinku ugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe AMISOM oo toobar u furtay saraakiisha maamusha xarumaha lagu dhaqan celiyo maleeshiyaad kasoo goosta ururka Al-Shabaab barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV waaga ka yanda wadiyaal markii ugu horeysay barnaamijkeena diirada shabeelle aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyay aan ka leeyna weerarkii kooxaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Iswaail warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Iswaail ee magaalada Muqdisho kaasi oo la soo gabagabeeyay habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe weerarkan ayaa lagu qaaday hoteelka ayaa sabab dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya war qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in khasaaraha uu yahay 6 dhimasho oo isugu jira askar iyo dad shacab ah halka dhaawacana ay ku sheegeen ilaa 9 ruuxa dhinaca kale Al-Shabaab bayaan ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay ku dileen ilaa 25 ruuxa waxayna sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas iyagu inay ka dambeeyeen haddaba muqaaladaasi aad daawanayseen waa muqaaladii ugu dambeeyay aan ka soo dubnay hoteelka inkastoo warbaahinta loo diiday inay gudaha u gasho si ay u ogaato xaaladda iyo waliba guud ahaan qaabka weerarkii habeenkii xalay ahaa oo qaatay saacado dheer ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi waxay laamaha amaanku ay tilmaameen inay dib warbaahinta ula hadli doonaan isla markaana ay u faahfaahin doonaan waxyaabaha ku soo kordho waaga ka yanda wadiyaal wixii ku soo kordhay weerarkaasi iyo waliba wararka laamaha amaanka marka laga soo tago warkan qoraalka ay ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijkeena xiga sidoo kale wixii ku soo kordhay waxaad kala socon kartaan baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV waaga ka yanda wadiyaal wali waxaad daawanaysaan barnaamijka diirada Shabeelle Mama
waaga ka yanda wadiyal imika diyanegno madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan muhiim ah la qaatay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arimaha Soomaaliya qaramada midoobay Mr. James Swan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxay kulan wada tashi ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle James Swan oo ay weheliyaan ergeyga midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlang wakiilka gaarka ee gudoomiyaha midowga Afrika Francisco Madeira taliyaha sare ee urur goboleedka IGAD Jamal Ahmed Ibrahim ayaa sidoo kale lagu wadaa inay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka ururada bulshada si ay gacan uga geystaan gadi socodka doorashooyinka la filayo in dalka ka dhacaan sanadka 2020 ilaa 2020 iyo qaabka loo wajahayo doorashadaasi madaxda ka socotay wakiilka beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa shalay magaalada Baydhabo waxay kulamo oo kula qaateen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdi Aasiis Xasan Maxamed Dafte Gare odayaashii waxgaradka iyagoona sheegay in ay mari doonaan dhammaan maamulada dalka ka jira si ay ula fahansiiyaan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya waxa uu ergeyay gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu tilmaamay in loo baahan yahay xilligan in Soomaaliya doorasho ka dhacdo weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii qaramada midoobay dhinaca kalena ergeya gaarka ay qaramada midoobay u qaabisay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan mustaqbalka ergeyga qaramada midoobay u qaabisan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed ku aadan maalinta xuquuqda insaanka adduunka oo ku beegneed shalay waxa uuna ku sheegay inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ka qayb qaataan horumarka dalka ayna xaquuqda aadanaha u arkaan mid muhiim u ah aasaaska bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada in ay xaquuqdooda iyo xaquuqda kale ee dadka rajadeedu waa in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan Soomaalida inteeda kale inay dhistaan mustaqbal wanaagsan ayuu yiri James Swan James Swan ayaa xusay in ilaalinta xaquuqda aadanaha ay muhiim u tahay wadada uu dalka u marayo nabadda iyo amaanka isagoona sheegay in dhalinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan dadka Soomaaliyeed inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 75% dadka Soomaali haddana 67% dhalinyarada ma haystaan wax shaqo ah waxayna u nugul yihiin in la askareeyo isla markaana kooxaha hubaysan ay ku biiraan waaga ka yanda wadiyal wari waxa daawareysan qaybihii dhexe ee barnaamijka dirada Shabeelle waxa ay noo soo socdo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan weydiinay qaabka ugu haboon ee ciidamada amaanka iyo waliba shacabka ee wada shaqeyn kara dhanka sugidda amniga bas imika diyaan eegno taliska AMISOM ayaa tababar waxa ay u fureen saraakiisha maamusha xarumaha lagu dhaqan celiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo goosta howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tababar u qabtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku lugta leh maamulka iyo dib u celinta maleeshiyaadkii hore Al-Shabaab ugu dagaalami jiray qiyaastii 80 sargaal oo ka tirsan hay'adaha dowladda ee gacanta ku hayaan dagaalamayaashii hore ayaa qaatay tababar 2 maalin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee soo qaban qaadisay AMISOM ka qaybgalayaasha ayaa ka dooday qaabka ugu wanaagsan iyo caqabadaha ay kala kulmaan barnaamijka dhaqan celinta dagaalamayaasha ee sidii looga gudbi lahaa arrinkaasi taliye ku-xigeenka AMISOM Simon Molongo ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay ka taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya dhaqan celinta dagaalamayaashii hore danta qaranku waxay ku jirtaa in dagaalada iyo khilaafka dhammaado qof kastaana waa inuu ka fikiraa shaqo
to come back and either there to leave it or abandon it, so that you can work together with everyone in this country as one Somalia and one people to rebuild. Fidel Karar oo ka tirsan AMISOM ayaa tababarka ku tilmaamay in uu ahaa mid lagu xoojinayo aqoonta saraakiisha xarumaha dhaqan-celinta. Maxamed Cali Xuseen oo ka tirsan wasaaradda ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka dhaqan-celinta ay qayb ka yihiin mowqifka madaxweynaha ee in la caafiyo dagaalamayaashii hore. dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in lagu dhaqan-celiyo dhalinyarada ka soo goostay ama ka soo laabtay fikirka quraacan ku salaysan qarbadaada iyo burburinta kooxaha xag jirka ah. Waxaa loogu talagalay in la siiyo dhalinyaradaas ay helaan fursad labaad oo ay noloshooda dib ugu saxaan oo ay qalad badan oo ka dhacay ay ku sixi karaan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqadan qabana waxay daba joogtaa baaqii ama cafiskii uu u fuliyey uu u soo jeediyey inuu la caafiyey ciddii ka soo laabatay fikirkaas. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Colonel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalamayaashii hore la hubiyo qaabka ay dhaqan-celinta u qaateen kahor inta aan wax hool ah loo dhiibin. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa ciidanka booliiska saldhigyada gaar ahaan dadka jooga in ay dadka ka haray barnaamijkan oo argagixisada ka soo haray aysan magaaladooda joogin ayagoonan soo marin hay-adihii dhaqan-celinta ayan soo marin. Dadkaasi inaad ul gaar u yeelataan waxaanan garsoor ahaan caddaynaynaa ciddii inta kasoo ka tagtay si saxa iyo si qaldanba ama wax kale ha ximbaarsanaatay ciddii sheegtay inay ka hartay oo aanan marin maxaa la yidhahdaa barnaamijka dhaqan-celinta aanan marin oo sidaas lagu soo xiro in loo aqoonsanayo inay weli barnaamijkii ay ku jirtay loo aqoonsanayo. wagaakeen daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle sida wararkeenna iyo barnaamijyada ku daawanayseenba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan waxaan weydiinay dareenkooda ku aadan sida ugu habboon ee shacabka iyo ciidanka iskaashanaya uga shaqeyn karaan amniga dalka gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xoogga saarto sidii ciidanka Soomaaliyeed ay uga dhacsiin lahayd inay shacabka kalsoonidu ay kasbadaan. Hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya arrinkaas. Waxaan ku faraxsanahay horta inaad afkaartaydi weydiisaan marka hore oo ku saabsan ammaanka. Waana fiican tahay, aadan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, waan mahadsantahay. Horta marka hore ammaanka waa la wada leeyahay, amniga waa la wada leeyahay. shacab ha noqoto ama dowlad ha noqoto, xaafad mucaarada oo ammaanka waa mid oo bulshada lagu adeegay, ha yeeshee waxaa isdhexgal abuuri kara si amniga dadweynaha iyo dowladda u wada shaqeeya. Waxaa abuuri kara waa ciidanka. Haddii ciidankii aysan u habaysneyn in dadweynihii ay soo dhaweeyaan, waa dadkii isdhexgali karaan. Marka amniga marka hore waxaan leeyahay in ciidanka ay sameeyaan istaraatiijiyad wanaagsan oo shacabka lagu soo jiidanayo oo integration macnaha integration-ka uu ku hagaagay si macnaha dadka ay u soo dhawaadaan. Waayo waxaad arkaysaa in shacabka Soomaaliyeed markay waddooyinka marayaan mashquulka ah, ciidamada ay waxbada adeegsadaan, shacabka kale ceyriyaan, cabsi badan abuuraan, qalqal abuuraan oo mataqaana hoonku u yeeraan sharcigii in loo hoggaansamo rabay in ayaga laba maraan waxyaaba fara badan shacabkii ku abuuri kara foodo. Marka dadkii ma arkayaan marka
دي بحكومتي ديرنكي كيسن شعبي كله رين شعب كي أمريكا لي ما أنا يبكي من سد وشر تاس أمريكا عن لي فرس قارسه ديرنكي نسمع يان أنا ك ها كارن كله كارن كان كله لكن وامر كي لا أبوره وامر كي أدب باريش السامي سو أدب كأن أبوره تالي ما قاعد وفاروق سيد أحمد والله أمانك حدين لك إلا سوى أمانك سوى تانك سوى فضودي هاي شعب كي هو بسليين دولة نمدو بسليين لكن أيضا لا شقي كرامة تلين أيضا كي كلوريك حب الدم مركز شعب كوي شقي لها يعني حدين لشقي ملك استلا أرضه وحك استلا غبته وقاك إن دا وضيال إن كوا سنة وحيا هاي قارك مدا شعب كمقدشة أوريه نصفة عثمان أي مكرافون خلح قادة سمر كان يودي دي سي ترين كو دكو أدن قاب كو هبون أي شعب ك يعيدن كو ودا قيب قادة كران سجد أمريكا وري واحد داور يسان برامجك دي رد شبيل مسكح لابد دالي إلا انكر شواما مروق لابو شقي إلا قروح واما واقع که این داوودیال وی واحد داوودی سر برامیش که ادیرد داشته ولی اگر سیمه وسارت دیبوشی سین تا یاریمه فدرال که ادولت دسمالیا ایا وحاء اوشیگه این دولت دسمالیا ای حقوق سری دان تو دیبوشی سین ایسی دلار دقن کلیک کرو حلیگانی وانها این داری افت هاب تو هنگام کان قرص هنگام تیری هریال وحاء صار مرای وابد ای بلاو ای خصو بلابته مدعی لاست دحسن علیه سو شقیقی همین که حال کنن چون آیا کسی که این نیه دیروزی سینت میشه ای کتیم عاون وحیر بانک علیا دیروزی سینت وحی حاکی علتی دولت دایلا مدعی کسی چرتی لکی وحی حاکی علتی دولت دان حد بسم سد حدسان حد مریسا أيا واحد كذب تاي واحد حوجسي واحد ليه ده ديوشي سين واحد خصوصا درته وسارة داريمها جودها فدرال كأيا لورن شري واحد لغو درا وسارة داريمها جودها فدرال كأيا ديوشي سين تاسو واحد كذب تاي إن حوج لصارو واحد لورن جري واحد لورن جري ديوشي سين الله صان عليهم ما دام دلكو الله فربنا يدي فربنا يكسي وصان مري وحلو بعدي الدبوشيسين ده خلاك السامي. عريت عيارة وزارة وحي أقابته مركبة خواري أقابته خواري أقابته هي لهن وحالي له خواره كهذا شد الدبوشيسين تنقاب أوفي عن الله هبين كرو أصوما عليه الدبوشيسين لو جالسين كرو أولادي دمايستر تيسيدي نبى الله قدر دمايستر لها. أرين كأيضا واحد لاقبتي خبر على لاقبتي شرر شرر بدن بيقبتين علمي بدن بيقولونين مدلع سوسو سعودي دولة جبلية دولة سو مري دور شر بالغو نغنوي هنانك دمشي سينتا وحيلة لا سو قبتي أو ها سو مالي واتي أولادي دعالي قابكي وهشين كرنا الله هشين كرا قاب کاسه لسه اوروری وحی لبوداری خرال لبودارای وحلو بیگل عوضیه وای ساعت صحیح مرحله ساعت صحیح عرقتی خبره یا وحجارت که دمان سوالی چوب ادوار بلگل ادوار مطلع لگه ساقعی آشنا و اوی نوع داده ایلا تدوب بغل آقف لغو حزومی به کمی ده مرکه محسابی کرمه راه ایسام شرف کدایی شرف فربدن به هاین، انت وحلا سؤرین رئیس سومالیا وحجرت که دا، آلیا اول بسیلو هشین کرا وحی دعسیلو جد بکرا، آرکا یا دا وحلا سؤرین، هنگام کسالگا سوشار، هنگام کسالگا سو دبوشی سینتا، هل کانو اینویا الله و الله تو سیدونا حدی الله اینمو، وحی هد اوجد بی.
nidaamkiisii labaad oo sanadka cusub aan rajaynayno inuu tallaabadii koowaad qaado oo ah inuu laga sameeyo shaqadii ayada ahayd in la qabto oo wixii la soo ururiyey ama dowladdu ansixisay ee qaabka ah loo shaqeynaya in lagu shaqeeyo ayaa haddii aan layno sanadka cusub lagu tala jiro haddii aan layno talaydo hore ee dejinta qorshaha waxaa la qorshaha lahaamesha laga qabanaya waxay maanta lasuukii yeera waxa weye qaabkii shaqada loo qaban lahaa oo dib heshiisiintaa qoran oo halkaa horteena la dhigdo sidii loo fulin lahaa. Gudaan daawadayaal, intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelle. Waxaan ahay Cabdicaasi Cali Guuleed. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle. Quruxi waa maal.